بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض داود يا الملك ستوتشوكتان رمضان كريم وعن سورة وتايم برنامج كان يسوالها يا بشا بركة سنة رمضان وآلا با سنة كستين كيما دا مجالا دا هرقيسة يقود هم بسومالي لان برنامج كاس وانو دادوينا هكو داقان سومالي لان ويدين سوالا لحي رقار دينية إيا قار داقنا با كواس واي كغفا إدستان أبال مرنو أي بحسو شركة دا إسكارسين تلسم برنامج كان أو أي فضيسي شركة دا إسكارسين تلسم انتا إنا نوقو دا قلين برنامج كان واحا كسور دواتان قدر حيسي سو شركة دا منطقه ay ku noolahay shirkadda ugu muhiimsan ee magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadceen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa ku sameeyay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka ah. Qiimo dhimista internetka hadii aad bixin jirtay xawaraha 64 KB $4 iyo 128 KB oo aad bixin jirtay $8 isla markaana 216 KB oo ah $200 imika waxa laga dhigay 216 KB $20 oo kaliya. haddii aad ku heli jirtay 512 KB $400 iminka waxaa laga dhigay $30 oo keliya halka MB haddii aad ku heli jirtay $800 iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200 qiimaha dedicated-ka waxaa laga dhigay halka MB oo ah $1600 waxaa laga dhigay $750 oo kaliya labada MB oo ah $3200 waxaa laga dhigay $1350 oo kaliya haba ogaanay qiimaha dhimista ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom waxaa taa qof ugu horeeyay inuu ku bilowno maanta barnaamijka su'aalaha بشا بركة سنة رمضان ما قاعد أدقك بالعربي بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد أقول حبيبي توكل أحمد عبد الله راح أكون فرح السنة هنا كقريب قلا إن مها سؤال ديني جاه إن شاء الله تعالى راح أقول راح رجينا هنا كقوليست وان قرص وان كوي دونا ورقدا وح أتسيك تا عدي وقول رئيس أساستا فرمسي فرمسي ورث ما تغنى فرمسي آه لكن سؤال شاس ما قرني سؤال شاس ديني ديني ون نايس آه سؤال ديني يوم بالمال أنا يا أدي هذا يوم ما أتصنت شانس كأقول ما هذا بسم الله ما قاعد أدقك بالعربية بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم ما قاعد أقول حلا الدق محمد فارح وحنا يقرب شوك دقيس سعود عربية وح سيكتا خليفك غوري سمية حبسي أما تيل أفسدوا يقانو والله تيل كي هري ملا تيل كي نبي يوسف لقو حري بوهار ملا نيجي واحد زمي نكي مصر وقت يا كي تلتري خليفة ضع وحوها سيلت كان يسكر أو يعني واحد كسينا هنا كلا دورته لكن واحد نغنى سلبي سؤالات كم أيوة خليفة هري مسلمين تا وسمي حبسي وا عمر بن الخطاب با او ابو بكر الصديق تا او علي بن ابي طالب يدا او عثمان بن عفان وحا عثمان بن عفان كحبا جانس كاود لميس اني دابا ان ولال waxaan ku gudajirna barnaamijka su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijkaas oo ay fududeyso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom barnaamijkan oo ay abaalmarinna ay siiso qofka ama karta su'aalahaasi su'aalahaasi isku jira qaar diiniya iyo qaar dhaqanka Soomaalida su'aalahaasi diyaar ma tahay maanta aad baan diyaar ugu ahay waana soo dhaweynayaa su'aalaha diiniga ah magacaygana wax la yiraahdo Cabdirsaaq Cabdullaahi Ibraahim Cabdirsaaq kuwa diiniya kuwa dhaqanka seed isku jirin wallahi diiniga iyo dhaqanka waxaan filayaa inaan isku wanaagsanayn laakiin su'aasha la weydiinayo waxaan nasiib qaaday nasiibkayga waxa aad sheegtaa laba su'aal baan ku weydiinayaa oo doorasho la waliba su'aasha koowaad ay ahaayeen cidii ugu horeysay ee aasaasta farmasi waxa weeyaan cabaasiinta ba romaaniinta ta umaawiinta iyo xa oo beershiinta horta kelmadani waxa weeyaan kelmad general weeyaan
marka een waxa filay inaad bedeshaan ii bedeshaan kulan nasiibka afar baan ku soo bandhigay hadii aan nasiibkayga isku dayo een waxa een cabaasiintu ahaayeen kuwi ka sal gaaray een inaad sharaxid ma doonayo laakiin waxaan doonayaa inaad si toos mid aad ii dul istaago marka hadii aan ku dul istaago waxaad haysataa aa oo cabaasiinta ba oo beershiinta ta oo maawiinta iyo xa oo maawiinta iyo xa oo ah romaaniinta cabaasiin romaaniin beershiin iyo maawiin madax hadii aan isku dayo waxaan odhan lahaa maawiinta aan ku nasiibsan lahaa waan ka xumaa su-aashaas waad garan weyn chaniskan lama lihid chaniskan umbasa soconaya magacaaga aad ku bilaabaya magac waa lalaa shaakir xasan ibraahim axmed shaakir su-aalihii ay nimanka hore ku dhaqaaqay waad arkaysay waa tahay laba su-aalood baan ku weydiinayaa su-aal waa su-aasha hore maanta oo dhan la isweydiinayay su-aalna ku daba xigtaa haddii aad labadaas su-aalood garito waxaad noqon doontaa mid guulaysta oo abaalmarinta qof ugu waraagan kala dhaqaaqaad noqonaysa de waa taas su-aasha ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa cidda ugu horreysa ee farmasi samaysa waa ba oo cabaasiinta ta oo umaawiinta ja oo romaaniinta xa oo beershiinta xamaleynayaa waa biida romaaniinta romaaniinta tiri ma ku adkaysanaysa waan gartay su-aashaas sidaas maaha waan ka xuma jaaniskan la kuma hayo magacaaga aad ku bilaabaya maxamed shaali sheekh cabdillaahi fali maxamed kolay in badan baad halkan agtida taagnayd su-aasha halkan maraysa nimanku kaga dhaqaaqan kan ad arkaysay laba su-aalood baan ku weydiinaya midi waa tii hore taa haddaad garatin waad sii socon kartaa de haddaad garan weydan halka ay raggii hore mareen su-aasha iyadii waxay tahay waxaad sheegtaa farmasi cidii ugu horreysay samaysay waa ba oo cabaasiinta ta oo romaaniinta ja oo beershiinta iyo xa oo maawiinta farmasi horta luugada carbeed waxaa lagu yihahdaa saydali baa lagu yihahdaa qolada ugu horreysay adwalul umawiya ayaa ugu horreysay ma hubtaa iska hubso dee kolley ilmadaada niman hore nooad garab taagnoo kaga dhaqaaqan marka iyada may waan hubaa waan ka xumahay haddaa sidaasi looma qorin sidaana naguma soo sheegin waan ka xumahay halkaas ka dhaqaaqan magacaaga adiga ku bilaabay khaalid faysal cumar weyaan magacaaga su-aasha iyadee taalla waa laba su-aalood tahore waa ciddii ugu horreysay ee farmasi aasaasta waxaa kow waa ba oo ah cabaasiin ta oo ah umaawiyiin ja oo ah romaaniyiin iyo xa umaawiyiina su-aashaasi madanbay soo noqnoqoto kol waa nasiib un iyadu markaa nasiibka hadan isku eego waa cabaasiin jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay ciddii ugu horreysay ee farmasi aasaastaa waxay ahayd cabaasiyiinta marka jaaniskii labaad haddii aad ku guulaysay su-aasha labaad waxaad noqon doontaa mid abaalmarinta ku guulaysataa waxaad sheegtaa suuradaha qur-aanka suuradda dhammaanteed mar keliya soo wada degtay ya suuradaha qur-aanka qur-aanku aayaduhu soo degi jiray laakiin waxaad jirta suurad ka mid a suuradaha qur-aanka kariimka oo mar keliya soo wada degtay barbilow ilaa bardhammaan bismi illaahi raxmaan raxiim waxa weeyaan suuraddaasi aad leedahay inaan ku kala qaado ba ta jaxa waxa a oo annaasa ta oo luqmaana ja oo almudasira iyo xa oo alxaja waa naas mudasir iyo waa naas mudasir xaj iyo luqmaan waa naas waan ka xumahay jawaabtaasi halkaas aan kaga baxday laakiin waa dadaasha bismillah magacaaga adoo ku bilaabay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa amiin daar cumar amiin ninkii hore uu dadaal waad arkayso xabad uu gartay xabadiida ma la kaatay waxaa kaloo inaga reeban oo aan dadka u sheegayaa inay jawaabta ay ka soo dhiibaan bannaanka inay ka gubanayso ninka halkaa taagan dariiqa aad wax yeelaysaanun hadduu macal isaga laftigiisu garanayo waxaana rajaynaya inaad garaadkiisa u daysaan su-aasha iyadan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa suuraddii
وهريسي والله بس سؤال هذا سؤال وامتى يمكن قابط تطلع من نوع نوع دميسا سؤال شو قابط تطلع حتى سورة دوغو ريسا قرآن كريم كاي مركل يسود دكت إيه آية ضاية ده نسوق للدين يضرب دميسا ترى مركل يسود دكت إيه أنكو قال شيء أنا والناس وأبا تاو لقمانة تاو مدسرة يو حق والحجة الصورة لقمان هذا هذا يعني هذا هذا يعني واحد ما يسوي عشان يصير اسمها وهذا شيء يعني ما كان يسوي صنعه إنه نحن نخايفه ولا نضر عليه بسم الله ما قاعد أدخل بالعربي ما قاعد واحد حسين شردي محمد حسين برنامج كيس سؤالها بيش بركة سنة رمضان أي تاجن تاجوبتيسي برنامج كوع فضي سشركة إسكارسين تلاسهم تاس أو أبال مارين كوب حسا أبال مارين سكوتش تمت بري بيرد يا مد أفرا تد كن سيا وقف في سنة برنامج كه هذا نقطة ده كان كيس سومالي ده يا كي ديني كهذا يلا بيش بركة سنة فضل قبلنا كوتشرنو بركون برنامج كه يفعل دي صورته برنامج كه وروح وركاتو برنامج كه ذو فعلا إنك سنت علي إنه حق الدين توب بدناه way bishii rabadan inuu ku jiraan khayr kale ahayn magaranaysa dadkuna waxa uu baahan yahay hada jir arimaha diinta ku saabsan in bishii rabadan loo bandhigo su'aalo ay inta badan ay xaq ku aroraan hadu tahay hadii la doono su'aalo wax laga sii bedbedelo laakiin bishii rabadan waxa jaalayn xaq diiniga noo noqdaa waan gartay su'aasha iyada taala mid way taala mid goobtay taala sidoo xeer barnaamijka dhigayo mid dadka ka faa'iideysanaya taasii kulli meelahan boo goorahan boo waan aad garab taagneyd midna way ku dambaysaa marka labada su'aalood hadii aad garatay wax heli doontaa balmarinta hadii kale mar kale isku soo noqon doona hadii aad laydmo in su'aasha taala waxay tahay horta suuradii ugu horeysay ama suurada mid ka mid ah suurada quraanka ayaa iyadoo dhameystiran soo wadaagtay hal mar waad ogeydo aayada quraanka ku soo kala dagaysay quraanka kariimku in suuradaasi in waxa afar suuradood baa meesha ku yaala suuradu waxay kala yihiin suuratu baa oo annasa سورة تاو القلمة سورة تاو إن آه المدسر يحادو الحجة أفرتا سورة دوت واحد نهينا الناس لقمان مدسر يحج أفرتا سورة دوت كوا واحد سيكتا سورة دا أي سورة دكتي يدو أول دما يسترن وانا آيات آيات أنو شكل دين وحوي نون والقلم نون والقلم وانقرت إن وانقحوا معي وحرتيا ما كان يسترن قلم magacaaga adoo ku bilaabay magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed maxamuud maxamed maxamed su'aalo way socdaan dadka qaar waxna way adag yihiin qaarna way jilicsan bay leeyihiin nimba halka laga helo su'aasha waa maqlaysay aan kugu celiyo laba su'aalad baa ku yaal midii waa xagga dambe inuu ugu jirtaa midna goobtay tahay laaminka waxaad sheegtaa suuradii ugu horeysay ee quraanka kariimka ah ee iyadoo dhameystiran soo wadka aayada aayadan isu kala degin waxaan maraynaa taa suuratul hajj suuratul hajj waan ka xumahay chaanisuna alis ya fay en magacaaga walaalad ku bilaabaya ah walaal magacaygu waa khadar xasan maxamed khadar xasan maxamed khadar xasan maxamed khadar oo wadarkay su'aalo een suurada waxa taalay imka meesha oo niman badan dhaqaajisay suurada quraanka kariimka kamid ah suuradiisa oo quraanku ayadu soo kala degay markii ay soo degtay suuradaasi een magacayga ma noo sheegi kartaa walaatan suudaya waxa weeyaan waa suuratul mudassir suuratul mudassir jawaabtaasi waa sax suurada quraanka kariimka markii ay soo wada degtay waa suuratul mudassir su'aashii labaad noo arsan taas waa tii lagu kala baxay een kuwa su'aal kale oo diiniya een waxaad sheegtaa muslimiinta dagaalkii qaadisay een cidii hoggaaminaysa horta siirada iyo taariikhda islaamka sidee ku tiin runtii waxaan ka aqaanaa laakiin inaan wax iga dhimina way jiraa haddii mid garatayna chaanis kale waxa ku dhigaa in laga bedelo su'aashaas marka waa su'aasha een ugu celiyo dagaalkii qaadisay waxaad sheegtaa cidii hoggaaminaysa muslimiinta marka su'aash ma iska bedeli kara waa iska bedeli kartaa ama waxaad kala dooran kartaa ba ta jaha taasad ku nasiibsan way ba waxa hoggaaminayay baa la yiraahdaa qaqac bin umar ta khalid bin walid
جاء سعد بن وقاص حاء معاوية ابن أبي سفيان ما مغلى اسمه شو قاعد ياه وانقرت بسم الله الرحمن الرحيم وحن ملاينا يا إنه هي معاوية بن أبي سفيان محوها هي معاوية بن أبي سفيان ما كواد كيسنا ها وان كواد كيسنا وان كحو ما كاس البرنامج كم بحلي سؤال شو الساس ما ما قاعد أقول هذا أحمد عبد الله اسمعي أحمد سؤال شو تعلو وات قرنسا سؤال شو تعلو وحاي تاي وحاي سيكتا دقال كي قادسية عدو هو قامين يسا مسلمين تا وحاي كودي على باء أو قاقع بن عمر تا خالد بن وليد شاء سعد بن وقاص حاء معاوية بن أبي سفيان أنا أظن شو أشياء سكوت هو سعد بن وقاص سعد بن وقاص عدو هو قامين يسا دقال كي مسلمين تا هي قادسية وحاي هاي سعد بن وقاص شباب تاسي واصح وحاي نوهري سؤال شيء لبعض سؤال شيء صوت هلوك لبعض إمام بنا سؤال هرا ويكر ترى واحد كويدي سؤال شيء واحد هاي واحد قرطها وسؤال دينية سورة اللبات القرآن كا وقو آيادها بدانا وحال ليه ده إن لقاء بدلو يو حال ليه ده إن با تاكا حالو كرقات هذا كواد لمدون اسكشن واس إرادة نسكو ده يساس كو كرقات ايو عادي ونسكو دي سورة الرحمن سورة الرحمن آيات الواس سورة وقو آيادها بدانا قرآن كا كريم كا اسكوبس ama ku kala qaada mise ari kala qaada waxa weeyaan baa oo Cali Cumraan taa oo Al Maida taa oo Shucaraaya iyo Ha oo Al Baqra su'aasha isku dayo waa Cali Cumraan suuratu Cali Cumraan waan ka xumahay magacaaga ku qoray waxa Mari Yusuf Maxamed مبارك برنامج كشاعله عن كتير نابش بركة سر رمضان برنامج كاس أو أي فضة يسوي شغلة إسكارسين ده تلاسم إلا هات وح أبان منو اللي جلته كيساقها ما تشرسو لكن على تشيل النقطة قف قوري لما سؤال ما مشي يلا بدي بنان كوي تلا أو عادي يعني أنت نقرب شوك تي قلا كلا يوراك لا تسوي درستين تكلا لقط تكلا بها واحد سيكتا سورة القرآن الكريم كم إذا سورة دي سورة اللبات أي وقع يدها بدلنا أنكوك على شيء وح ويان سورة طال عمران وبا تاء مائدة تاء شعراء يح أو البغراء حويان سورة حويان المائدة سورة المائدة سورة المائدة سورة المائدة وانقحمة ما قاعد هذاك بالعوية ما قاعد يقول كيس عبد العزيز يا كيس عبد العزيز إيش عبد الله عيسى؟ سؤالش تعالى واحد تاي واحد سكت على سورة الله بعد القرآن الكريم كا وهو آية ده بدل لي سورة داسي سورة دو آخر سورة بعد كوجي الله وسورة آل عمران سورة مائدة سورة الشعراء يا سورة البقرة سورة آل عمران ويان سورة آل عمران وان كحبه ما قاعد أذكر بالعربية ما قاعد يقول يان لا المحد أي الله سؤال بعد تعالى سؤالش سؤال كات نعم بدنا كذا قاعد تسعى قرآن قرآن سيد سوتشين والله بس كعادي كل بيد سماله بين هيا قرآن كده كل بيد دين تناون برنا ما شاء الله وان قرته سؤال شت على واحد تاي واحد سكت على سورة الله بعد القرآن الكريم ككم ده هو آية ده بدل له ويا ده بقى يتأيي تاي يقبله بقى يتأيي تاي وسورة آل عمران سورة المائدة سورة الشعراء هي سورة البقرة مالك اللي يقول علي وحويان باو على عمران سورة المائدة تا سورة الشعراء أو تا يا سورة البقرة أو حا ومائدة ومائدة راك بدل ما كنت شغل كذا قاعد سؤال شاس ما المغلي ما المالينا يا إن ما قاعد أذكر بالعربية إن ما قاعد يقول نجيب أحمد علي محمد أحمد علي نجيب أحمد علي نجيب أحمد علي إن نجيبه لو بس هذا بيا له سؤال كله تعلق أتخاطي هي سؤال كله Chinese كا Chinese كا ده كفاية السنة يعني
bal dadkuna waxay leeyihiin su'aasha labaad baad qaatay su'aal baynu ku soo koobay marka shan qof hadii garan waayaan waxa nasiib loo yeeshay in hal su'aal lagu soo koobo halka su'aal uun baa taalay imika haddii ka faa'iideysaa waxa noqon doonta ka abaalmarinteela su'aasha taala waxay tahay waxaa seegtaa suurada labaad ee quraanka kariimka kamida ee ugu aayadaha badan leh suurada sida kale aad ku fasiro suuradu ba ka aayada badan waa suurada labaad bay noqonaysaa marka suuradu maxay aayadu waxa weeyaan ba oo Ali Cimraana ta oo maayida ja oo shucaraaya iyo xa oo albaqraa waxaan oranayaa shucaraa suuradu shucaraa jawaabtaasi waa sax suurada quraanka ugu aayadaha badan ta labaad waa suuradu shucaraa een wuxuu noqonayaa nagiib qofkii ugu horeeyay ee abaalmarinta ku guuleysta isagoo laba chaanis ku helay chaanis ah in shanti qof ee ugu horeeyay markii ay ku guuleysan waayeen qofka lixaad uu noqonayo qof la weydiiyay hal su'aal oo kaliya chaaniska iyo tii abaalmarintu kale een nigi wax leeli doonta abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Telesom een bal dareenkaaga ka waran maanta ma islaamiga halkan soo istaagaysay abaalmarin ma ku guuleysan doonta bal ka waran dareenkaaga bismillaahir rahmaanir rahiim een aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Telesom oo shirkad aad u ballaaran ee isbaalayn runtii ee abaalmarin baad helaysaa halkan wadadan marayay bal waxa markaas ma isnuun la chaanis ka faa'iideysan inaad waxaas nuun ka garatid aad baan ugu mahadcelinayaa TV-gan Samsung iyo Telesom ba waan mahadsantiin aad iyo aad thank you ee mandaqada ay ku noolahay shirkadda ugu magweena magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom Telesom ayaa ku sameeyay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka ah qiimo dhimista internetka hadii aad bixin jirtay xawaraha 4.6 KB $4 iyo 182 KB oo aad bixin jirtay $8 isla markaana $2.6 KB oo ahaa $200 iminka waxaa laga dhigay $2.6 KB $20 oo kaliya hadii aad ku heli jirtay $512 KB $400 iminka waxaa laga dhigay $700 oo kaliya halka MB hadii aad ku heli jirtay $800 iminka waxaa laga dhigay $100 oo kaliya labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200 qiimaha dedicated-ka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo kaliya labada MB oo ah 3200 waxaa laga dhigay $1350 oo kaliya haba ogaanay qiimaha dhimista ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom waxaa agtayda taagan qof dumar ah walaal magacaaga ku bilaabaya hiba hiba qay ka waran su'aalaha sidaas ku tiin waan isku fiicanahay adiga waxa ku soo baxday hal su'aal oo dhaqan ah ama dhaqanka Soomaaliga kooraan ba su'aalo diiniyeen ku jirnay su'aashaasi hadda aad garato waxa noqon doonta mid abaalmarinta ku guuleysteen maxay la challenge ka haysataa waxa weeyaan su'aal horan meesha u lin su'aashan su'aashada ugu horeysa su'aashu waxay tahay sheeg wax habeenkii dhasha subaxdiina wax dhala maxaa tidhi waxa aad sheegtaa wax habeenkii dhasha subaxdiina wax dhala waa dayaxa waa dayaxa iyo qaban qaxma su'aashaas si xabsi shaabi walaal magacaaga ku bilaabaya raxma raxma kulli waxa isleeda saaxiibada hayba su'aashu weydiiyey weydiinaya laakiin kuma weydiiyey mid kale ayaan ku weydiinaya waxaad sheegtaa geedka sogsogta waxa loo yaqaan ma garanayo su'aasha iyada ay taalaa magaca horta ku bilaabaya xamse yuusuf xasan muuse xamse yuusuf xasan xamse yuusuf xasan su'aali hore la weydiiyay iyo su'aal cusub horta kaba jeclaan lahayd maanta su'aal cusub ku hore ka baqaysa way waad su'aashan ku weydiinaa wali waxaan ku jinaa su'aali dhaqanka Soomaaliga ahaa waxa aad sheegtaa wiisha lab cideeda waxa loo yaqaanaa baaya taayebelad baaya taayebelad hadda doorasid waan gartay waxa loo yaqaanaa bal wiisha lab cideeda
oris oo baa handaq hanqad oo taa ja oo qowdhana iyo xa oo dhammaan dhammaan waa midna amaska waan ka xumahay su'aashaas aan magacaaga aad ku qadar magacaygu waa Khadir Ibraahim Taani Khadir Ibraahim Taani Khadarow su'aal way taala su'aal kalena waa in lagu daraya su'aasha taala waxay tahay waxa been ka dhasha subaxina dhala waxa weeyaan baa ay kala qaad waa baa fooxa taa oo caanaha jaa oo maska xaadana midna waa caanaha waa caanaha bawta ha waxa been ka dhashay ee aan ee subaxina dhala waxa la yiraahdaa caanaha jawaabtaasi waa sax su'aashi labaad dadku guuleysto aad noqon damida abaalmarinta iga helay waxaad sheegtaa waa waa eray mid diini ah su'aasha labaad waxaad sheegtaa imaam shaafici halkaa ay ku dhashay ii kala qaadeen waan gartay waxa uu ku dhashay baa leeyahay baa oo ciiraaq ta oo suuudiga ja oo falastiina ha oo masara waxaad haysataa baa suuudiga ta oo suuudiga ja oo falastiina iyo ha oo masara waa qofkii labaad ee abaalmarinta kuub guuleysta isagoo magaciisa mar labaad igu soo celinaya Khadir Ibraahim Taani Khadir bal dareenka ka waran maanta ma islaada abaalmarinta halkan goobtan iyada ayad ku guuleysan waan nasiib waqtiga nasiibkayga ma tijaabinay insha Allah waan ku guuleystay waad way mahadsan tahay shirkadda TV ga Samsung iyo shirkadda Telson ee labadooda way mahadsan yihiin halkan nasiibka meelaha kale aad gali kartaa ma nasiibka raawan ku dhiiranahay imiga mandaqada ay ku noolahay shirkadda ugu mugweyn ee magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa ku sameeyay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka ah. Qiimo dhimista internetka hadii aad bixin jirtay xawaraha 46 KB $4 iyo 128 KB oo aad bixin jirtay $8 isla markaana $216 KB oo ah $200 iminka waxa laga dhigay $216 KB $20 oo kaliya. Haddii aad ku heli jirtay $512 KB $400 iminka waxa laga dhigay $300 oo kaliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800 iminka waxa laga dhigay $100 oo kaliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxa laga dhigay $200. Qiimaha dedicated-ka waxa laga dhigay halka MB oo ah $1600 waxa laga dhigay $750 oo kaliya. Labada MB oo ah $3200 waxa laga dhigay $1350 oo kaliya. Haba ogaanay qiimaha dhimista ugu weynayd ee internetka iyo shirkadda Telesom.